hata shirweynihii u dambeeyey waxay noo fadhiisiyeen kulmiye, waxay noo fadhiisiyeen reer reer, ay noo fadhiisiyeen halkaa reeb loo fadhiisanaya, halkaa reeb loo fadhiisanaya, dhex reer reer baxda loo fadhiisiyey. Marka imika haddaan ku biiro xisbi, aan ku biiro xisbiyada ka mid ah, markiiba rag meel sii fadhfadhiyo oon isku reernahay baa la odhanaya iska xaadiri. Xukuumadduna maaha inay u fahanto galaangalka yaree leedahay iyo midada daabkeeda hayso inay sheekooyinkan siday doonto ka dhigi karto inay u fahanto maaha. Horta anaga hana la waayay marka hore. Haddii aad waxaad doonaysaan ka dhigaysaan meesha aad doonaysaan sidaad doonteen ka dhigtaan, horta aniga iyo dadka ila mid ha la waayay marka hore. Imika baan farintaa diraya anigu, iga qaad farintaa. Horta aniga ha la waayay iyo dadka ila fikirka ah. Maalintaa dabadna sidaad doonaysaan walaaq. Aad baad u mahadsantihiin CBA. Runta waxaan ka mid ahaa gruubkii Group 24 24 muwaadin oo gudbiyey maxkamadda in xisbiyada ama ururada magaraysa laynoo furo. Marka runtii alxamdulilah waa tii maxkamaddu kiiska ay aqbashay. Saddexda xisbi waa saddex xisbiyo isku mid ah oo nidaamka isticmaalayaana waa nidaam isku mid oo waa nidaam maxaan ku dhahdaa ku salaysan inay taageeradooda ugu badan ka helaan maxaan ku dhahaa reer ka helaan. Marka waxaa lahaa ma ogola inay soo baxaan xisbiyo kale oo iyagu markaa fikir ku midaysan oo markaa adhiyo maxaan ku dhahdaa wax ka duwan reernimo ku shaqaynaya. Marka saddexda xisbi marka saa loo eego aimika aynu leenahay anigu waxaan u arkaa inay yihiin saddex xisbiyo maxaan ku dhahdaa isku fikir ah. Waa saddex xisbi oo ma garanaysaa ku shaqaynaya reernimo markay noqoto xagga siyaasadda. Marka waxaynu u baahan nahay saddex xisbi oo kale, ugu yaraan saddex xisbi oo kale oo aan reernimo ku shaqaynaya. Ega hal xisbi kumaan odhan, saddex xisbi oo kale, because leadershipku de kale jaajaad buu noqon karaa oo khasab maaha dadku inay meel isugu wada tagaan. Saddex xisbi oo waxyaabo kale ku kala duwan laakiin ka midaysan inaan reernimo ku shaqeeyo. Sida saddexdan xisbi imika inoo jiraaba ay uga midaysay inay reernimo ku shaqeeyaan, waxyaalo kalena oo laga yaabaa inay muraadadooda kalena kala duwan yihiin laga yaabo. Waxaynu heli lahayn markaa xisbiyo hor socda iyo xisbiyo asal raaca oo dee xisbiyadan hadda inaana waa asal raaca oo iyagu waxay maagaraysa wax ku salaynayaan sidii wax ahaan jireen markii aynu miyiga joognay. Dadka ila fikirka ayaa aniguba wax niyada uma hayno ama abitaita wax nafsada uma hayno inaan cunno, dee cunto aanu garanayno waxay dhadhamayso oo aan horu soconnay. Saddexda xisbi nidaamka ku shaqeynaya waa nidaam isku mid ah, sida ay yihiin waa wax dee aynu wada naqaano oo aynu soo marnay. Sida u fikirayaan waxa weeye iminka markaad mid ka mid a haddaad ku biirto iminka labadeenu haddaynu mid ka mid a ku biirno ya inagoo socona hadda haddaynu ku biirno waddani ama kulmiye ku biirno waxaa laynu odhanayaa iska xaadiriya qolka xerooyin bay ku xaraysan yihin dadku mogti, ree hebel halkaasi ku xaraysan yihin, ree banaan halkaasi ku xaraysan yihin, ree banaan ku xaraysan yihin. Xataa golihii xataa shirweynihii u dambeeyey waxay noo fadhiisiyeen kulmiye, waxay noo fadhiisiyeen reer reer, ay noo fadhiisiyeen halkaa ree hebel loo fadhiisanaya, halkaa ree hebel loo fadhiisanaya, dhex reer reer baxda loo fadhiisiyey. Marka imika haddaan ku biiro xisbi, aan ku biiro xisbiyada ka mid ah, markiiba rag meel sii fadhfadhiyo oon isku reernahay baa la odhanaya iska xaadiri. Anigu taa maogeli, filinkaa horaan usoo daawaday taa maogeli. Adigana waxaa lagu odhanaya dawladda inay wada soconday, adna waxaa lagu odhanaya qolo kaloo isku reerti baa lagu odhanaya iska xaadiri. Waa kuwayna kala qaybiyey labada inay wada soconday, dee adhi ma nihin, dadkuna adhi maaha xerooyin la kala gelgelinayo, wax kalena maaha waxbaona. Haddii xerooyinka ay ka saaraan dadka waanay maamuli karayn, marka xerooyinkan waxbay ku maamulaan, maamulka waxay fududaysaa, maamulkoodan gurcan ayay u fududaysaa. Aniga iyo dadka ila fikirka ah waxaan u sheegaynaa xisbiyada inaan horta xerana lagu xarayn karin. Dareenkii ururada siyaasada in la furo ururada siyaasadda, rajadu waxa weeyaan dee horta inay ciidan nagaga xidhnaataaba ayaa nacasnimaa. Waxa weeyaan waxaan waa arrimo dastuuri aynu ka hadlaynaa maanta. Inaynu ka dhigna rajo arrimahan waa arrimo ka weyn, xukuumad iyo madaxweyne iyo way ka weyn waxani. Horta inaynu wax fahnaa loo baahanyay mogti. Xukuumadduna maaha inay u fahanto galaangalka yaree leedahay iyo midada daabkeeda hayso inay sheekooyinkan siday doonto ka dhigi karto inay u fahanto maaha. Horta anaga hana la waayay marka hore. Haddii aad waxaad doonaysaan ka dhigaysaan meesha aad doonaysaan sidaad doonteen ka dhigtaan,
horta aniga iyo dadka ila mid hal waayay markii hore imi ka baan fariinta diray anigu iga qaad fariinta horta aniga hal waayay iyo dadka ila fikirka maalinta dambe sida doonaysan walaaq abdu cali jaamac waxaan la soconaa in systemka marka ama doorasho la galayo ama xisbiyadana ay ololeynayaan in system qabiilaysan codadka beelaha laga doono hadiiba sidaad ku doodayso ay xisbiya kala yimaadaan sidee uga baaqsan karaan waa su'aal aad u wanaagsan ibraahim waxa weeyaan waa laga baaqsan karaa waxa weeyaan dadka dadku waa deegaamo deegaamo lagu salayn karaa halkii reer hebel laga lahaa deegaamo ayaa lagu salayn karaa marka deegaanadaas iyo waa kala jaad iyo reernimadu waa kala jaad reernimadu waa abtirsiimada iyadu deegaanka laakiin waxaa dhici karta dee in maxaan ku dhahdaa siyaabo kala duwan dadku isu soo dhex galgalaan baa dhici karta hadday doonaan hau bataan reer gooniyii deegaan gaarataas way isaga dhici kartaa laakiin marna sooc ma noqonayaa marka deegaan baa lagu bedelayaa waxaa la isticmaalayaa nidaamka deegaanka ama degmooyinka ayaa la isticmaalayaa waana taasaana waafaqsan dastuurka waafaqsan laakiin iminka bal hadda idinkaas social media ku jiree waxaad bal soo saartaan mid baan imika idin sheegaya khalad aan imika galnay baynu imika diyaar unahay inaynu dub ugu noqonno iminka bal waxaad soo saartaan inta mas-uul ee siyaasadda ku jirta ee tidhi iyagoo faallaynaya doorashadii hore ood mooddee inay qoomeynayaan ay ka xun yihiin inagu yidhi maxaan ku dhahdaa arrin xun baa dhacday wax fool xun baa dhacay maxaan ku dhahdaa in berigii dhaweyto doorashadii aynu galnay ee madaxtooyada reeraha loo kala saftay dabeedna xanaf badan baa ka timi rag badan oo sidaa la iminka social media waad ka helaysa iminkana maxay wadaan waxay wadaan iminkana inay yidhaahdaan t baan ku celinayna maxay taasi ku cadaynaysaa markaa waxaa been noqonaysa qoomameyntii u lahaa waan qoomameynayaa oo waan ka xumahay wixii dhacay tii buu ku leeyahy iminkana qabiil baa lagu gelayaa soo diyaar garow baa buu ku leeyahy marka tahay war qabiilka ay naga daa wuxuu ku odhanayaa mae qabiilkaasa weli annagu marka iyagii waxbaa noo hadhay wixii baa andhacadha ka dhigay doorkan baan annaguna doonaynaa inuu ka hadle soo diyaar garooba hadda isla ninka sidaa le iminka kusoo jira hawsha kusoo jira waxaad soo helaysaa isagoo iyo social mediahana isagoo kale berigii dhaweyto doorasho xanaf labaa dhacday reereynu kala safarnay waxaasoo kale iyana dib ugu noqonaysa oo leh anigu iyo dadkii la fikirkaahay tii taasaan anagu ka dhabaynaynaa khalad aanu galayna mar dambe ku noqomayna waxaad sheegtay in iminka siyaasiyiina ay ka qoomameyaanba dadka hore u sheegeen inay ka qoomameynayaan in markii doorashadii 2012 madaxtooyada la gelayay nidaam qabiiliya lagu ololeeyey taasoo keentay in bulshadu kala jajabto oo qabiila kala noqoto adigu ku dhahdo xisbiga kulmiyaad ahayd madaxweyne muuse biixo dhistay bulshada cafis ma weydiisanaysaa ha waa weydiisanayaa marka kale qofki hawaan qoomeynayaa afku ka yidhaahdo waa arrin iska macquul ah way dhici kartaa inuu af ka yidhaaho laakiin waxa muhiima ficilka in ficilkuna raaco oo maxaan ku dhahdaa waa nigan kula imikaan diyaar uma yihi inaan xisbiyadan galo maxaan u geli waayey iminka haddaan kulmiye galo ama wadani galo qaar meel sii fadfadhiyo reerkaygaba laonaya ku biir anuba xoolaanahay marka managa iskuma fikirawa dee isku abtirsiimo waa nahay laakiin isku fikir ma nihin dee dadkan ilayo ku biir dadku xerooyin bay ku xaraysan yihin waa nigan kule wax la odhanaya hadhow xogayaa laydin siinayaa xogayaa arrimaha dabadda kusoo heshiiya maxaanu ku heshiinaa maxaa naga dhexeeyaanu ku heshiinaa anugu isku abtirsiimano dee mag baan wada bixinaa laakiin xisbiyadan waxaa loo samaystayba in sheekadii magta iyo sheekadii reeraha laga baxaaba dee xisbiyada loo samaystay xaggaad inoogu celisay rajee intee leg ayaad ka qabtaa in ururadii inta la furo xisbiya la tartamo saddex xisbi qaran si aad ku doodaysa ay soo baxaano waa su-aal fiican ibraahim waxa weeyaan horta waxa weeyaan demokrasiga waddankan maxaan ku dhaha nidaamkan xisaabta badan leh ee dastuurkeena ku qoran waa sharci daan cid ka sharciga dastuurka dee cid kama sarreyso ya marka waxa weeyaan waa dee waddankeena waa loo soo halgabay somalilan waa loo soo halgabay marka horta mid baan anigu odhan lahaa maxaan ku dhahdaa waa khad cas digniin baan halkan uga diri lahaa waa khad cas waxa weeyaan qofna yaan isku dayin ciidina yaan isku dayin ya ama xisbi alxaakim ahaado ama xisbi mucaarid ahaado demokrasiga iyo nidaamka xisaabta badan ee maxaan ku dhahdaa waddankani usoo halgamay ee maxaan ku dhahdaa kumanaanka qof u dhinteen ee waddankaa dhan maxaan ku dhahdaa wixii boqol sano la dhaqanayay wixii la dhaqanayay baan jeeda boqol sano lahayne 800 sano ay ku baabi'een ya
intii magaalooyinkeen ku jirnay ayaa boqol ahayd, intii magaalooyinkeen ku jirnay ayaa boqol ahayd, laakiin haddii intaynu jirnay ilaa kun way ku dhowdhowdahay kun sano. Marka wixii weligeen aanu dhaqanaynay baynu dee badhna burburinay, badhna ku isticmaalnay halgankii. Intaasoo kun oo qof baa inagaga dhimatoo dhallinyaro badan oo dad magaranaysaa weliba noloshoodii mustaqbal noloshooda intii badnayd u harsanayd ayaa ku dhintay, ilaa dagaalka waxaa ku dhintay qof dhallinyaraa baa ku dhintay. Dee adar waxa weeyaan waxaa loo bixiyey qiimaha intaa la eg waxa weeyaan waa intaa waa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee la haysto weeyaan. Qofna yaanu isku dayin, cidina yaanu isku dayin in ay dimuqraadiyaddan, mashruuca dimuqraadiyadda horta inay iyada taataabato oo metina ay ku fikirto sidii ay uga dhigi lahayd metina dimuqraadiyadda ka jirta dowladahan aynu jaarka nahay oo kale, sida dowladahan yaryar ee magaranaysaa iyo kuwa waaweynba iyo aynu jaarka nahay oo qaarkood laga sameeyo doorashooyin dhalanteeda fake elections yaan horta taala isku dayin. Haddii taala isku dayo markaa sheekadan sheeko weyn bay noqonaysaa. Hadda markaa xisbi urursamay waxa way ka weynaanaysaa, waxay noqonaysaa markaa dee in la saxo bay noqonaysaa horta. Maxaan ku dhahdaa mashruucan dee loo soo halgamay ee la taataabanayo ee la doonayo in la dhiciseeyo, cidda saa ku fikirsan ana waxaan qabaa inay dee taataabanayso guulihii ummaddani lahayd. Marka guulaha ummaddu leedahay in lama taataabto, waayo waa wax adiga kaa weyn. Innaga cimrigeenu waa wax yar, anaga imika cimrigeygu waa wax yar, qof kasta cimrigiisa waa wax yar, laakiin waxa guulaha ummaddu gaadho waa wax dhaxalkii ummadda weeyaan. Marka dhaxalka ummadda inaad adigu cimrigaaga yar ee laga yaabay magaranaysaaba iska kooban yahay inaad ku salayso ood ku sarjarto waa maangaabnimo. Horta waxaan u sheegi lahaana dadka marka halkaasoo kale gaadho inaynu guulaha wada ilaashano. Horta halkaa marka gaadho dee xisbiyama kale nihide I don't think markaa xataa lafteeda qof nacasa mooye inaynu reera in reera laysu kala qaybinayo marka halkaa gaadho u malayn maayo. Laakiin doqonka wax waliba ka suuragal isagu wax xisbi leedahay ma jiro. Iyo marka meelaha gaadho in mashruuca dimuqraadiyadda the very democracy project projectka laftiisa markay noqoto in la taataabto oo laga dhigo sida wadamada aynu jaarka nahay ama ha weynaadaan, qaar waaweynna way jiraan, qaar yararna way jiraan, oo doorashooyin riwaayada dee laga dhigo. Haddii inaga doorashooyinkeenu runbay u ekaayeen, ilaa xad boqolkiiba 80 runbay ahaayeen inaga doorashooyinkeena wadankeena ka qabsoo. Waayo waxa laisweydiiyaa marka dimuqraadiyadda la qiimeynayo ma jiraa xisbi xaakim talada haya oo la bedelay ee laisweydiiyaa. Haa, way dhacday innaga, udub baa laga saaray meesha. Waxaa laisweydiiyaa in xisbiga talada haya ma warwaraa marka ay doorashooyin soo dhow yihiin ya marka inaga warwarkaasina wuu jiraa. Haddii waxaa meesha laga saaro magaranaysa ay noqoto ciyaar sida ciyaaraha marka la ciyaaraya la yidhaahdo fixed the match, ciyaaraha la yidhaahdo oo la baabiyaa magta ciyaarta laga sii heshiiyo markay doorashooyin galeen wax noocaas hadday soo baxaan oo imika xisbiyo gacan ku rimaysa la sameeyo xisbiyadu wax iska celinayaana meesha laga saaro, taasi ma soconayso. Waxay noqonaysaa imika halkan fariin uga dirayaa cidda laga yaabo inay isku dayda arrinta ama loo tuhunsan yahay. Haddaa isku daydaan inaa maxaan ku dhahdaa inaa xisbiyo gacan ku rimaysa samaysaan, markaa xisbiga wax iska celinaya la raacaya ogaada. Hadaad iftiimiso aad uga jeeda markaa maxaa xukuumadda sameynaysa ururo gacan ku rimaysa miya? Haddii wax aynkaasa laysku dayo doorashooyinka dee wadamadan aynu jaarka nahay oo kale laga sameeyo meesha dee doorashooyin fake dee imika ilaa 80% bay run ahayd inaga doorashooyinkeenu. Haddii 30% la geeyo dee 70% fake noqoto doorashooyinkeenu oo ilaa halkaa la gaarsiiyo, marka waxaa iminkaba digniintu waxa weeyaan markaa ogaada xisbiga wax iska celinaya markaa ayaa la taageeraya. Hadduu doono reerahaado xukuumaddana runtii way jirtaa in nin waliba doonaya nin kastoo urur furanaya qoladinkii ururka furanaya nin waliba wuu jecelyahay ama urur kastaa way jecel yahay inaan xukuumadda la culloobin. Waayo 20% baa lagu qiyaasayaa inay xukuumaddu saameyn ku yeelan karto xisbigaagu inuu soo bixiyo inaanu soo bixin. Marka inaan la isku dayin arrimahaasaan ka digaya inaan la isku dayin guusha guulaha ummaddu gaadhay in aan lagu ciyaarin waa in wuxuun qiima kula yeeshaan. Anu waxaan ohan lahaa at least wuxuun qiima hayd la yeeshaan. Maxaa qiimaysaan horta? Ma lacag unbaa qiimaysaan yaa? Ma waxaa qiimaysaan inaad madax noqoto unbaad qiimaysaa? Ma inaad lacag hesho unbaad qiimaysaa? Ma inaad tidhaahdo waa hebel oo waa madax unbaad qiimaysaa? Ma jiraan wax kalood qiimaysaa. Laakiin taa macnaheedu ma aha in aad awoodiisa siiso aad u qaadato inaad adigu ururka doontana soo saari karto, ururka doontana reebi karto.
هذي تان نقطة مركا وحنا بجيران وحنا نقول سمركا إن هلق كله القلابي نقول س هلق كله إن الفراغ والرضا السياسي ده رتشدو وحويان ده هرت إني عيد إني جحنا تابا يا نعسني ما وحويان وحن و وحن و أريمة دستورية إنك هذلينا ما أنت إني نكرد إني رتشو أريمة هنو أريمة كوين حكومة إيه مدحويني إيه ويكوين وحني هرت إني رحفنا له بهاي وقت حكومة دون ما هاي نوفهن تو قران قال خير الله هاي مدي داب كده هايسو إنه شيكو يمكن سيدي دون تكرني كرتين نوفهن ما هرت أنا جهنا له هاي مركورة هدي هذا واحد دون إنسان كده إنسان ماشى دون إنسان سيدي دون تكرني كده تان هرت أنا جيت دس خيلا مده له هاي مركورة إيه بكابن فرينتا دري أنا هو يقعد فرينتا هرت أنا جهلي هاي يدس خيلا فكر كه ما لين تاد بنسى دون إنسان ولاق